Hidi, Rufa Lakbang Kukhari, Tariya Al-Hoyanam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aad pa tiin salama yana manna khayyata hain sharaf tala ee kuhara njalan ka bidan midi. Kullay maal maha maal maha ka shakinna murugo, maal maha ka shakinna farhad. Maan tawa maaliki farhada, maam huwaasu wa gawar somaliyad, maama somaliyad, hoi somaliyad. Dalka dibadiisa ay ka timid waxay imaatay magaalada Muqdisho kadibna matqana waxay ka bilowday orole aad u fiican oo matqana ay inta ku fikirtay aad u yartahay markii laga eego dhanka Soomaalida. Waxaa jiray uwad fara badan oo dayacan oo darbiyaha magaalada Muqdisho jiifay darbi jiifna ku ahaa dhibaato aad u badan matqana ay ku haysatay. Wareysiyo kala duwan oo carta eeda laga soo qaaday wadkaasi ee waxa ay sheegayeen nin kasta iyo wixii uu noqon lahaa markii uu weynaaday. qaarkood ba arkaysaa meesha ay ku fikirayaan iyo himadii iyo inay yihiin inay aad u sarreyso. Laakiin casigeeda waxa ay haddana in matqana ay darbijiif ay yihiin oo matqana hadda aysan haysanin badan xataa noloshii asaasiga ah waxay cuni lahaayeen aysan haysanin. Laakiin gabadhani waxay matqana ay ku guuleysatay in ay u dhisto xarun weyn kadibna halkii ay u sameyso dhaqan celin inay soo ururiso carruurta yararka ah xero ay geliso kadibna mataqana halka meesha iyada ah ay ku xanaaneyso bal wax yar muuqaalkeeda gabadha inay la daawado. habeen wanaagsan waa habeen jimco ah oo sabti soo galayso. waxaan soo booqanay xarunta Maama Ugaaso oo ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta derbi jiifka ahaa ee koolada ama xabagta dhuuq jiray balse hadda halkan la keenay. Sinaad Maxamed oo Maama Ugaaso loo yaqaano waxay ka timid Ingiriiska, halkan ayayna garatay inay hooyo ugu noqoto carruur aysan dhalin oo ay ka soo qaaday dariiqyada magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Ugaaso ayaan la kulmayaa, kadibna sharaxaad badan ayaan idinka siin doonaa xaruntan iyada. Asalaamu calaykum. Maam Ugaaso, habeen wanaagsan. Haye, waa ku soo booqanay. Marka ugu horeyso, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo hawshan aad hayso. Goormaad shaqada bilowdayna? Wadanka wax badan waa ka maqnaay. Waa imaan jira laakiin markaan imaado 2017-kii aan tag soo degay waxaan arkay baahi badan ay jirto oo dhibaato badan ay haysta ilmaha darbijiifta ah. Ilmo Soomaaliyeed oo akhli badan aan ku bartay area number 4 aan deganahay, wax badan markaan la sheekaysto waxaan dareemay inay la'yihiin wax daryeel, qaarkoodna ay awoodihiin, qaarkoodna maxay haysto dagaal qarxi sooba waaktigood ku waayeen, qaarkoodna ay waalidiin ka qabeen daruuf u geysay xidirbiga inay jeebtaan. Marka soo dhawaada insha allah. Aad u mahadsantahay, wax badan baad noo sharxi doontaa. forno aan ku samaysano rootiga iyo doorishada iyo wixii macmacaan. Marka rootigan banaanka kamaa soo gadan intaa ku samaysay? Waa kana kuugeen cumraan yiraahdaa, waa nala joogaa. Ilmahana loogu talagalay inay ku casheeyaan? Loogu talagalay inay ku casheeyaan cashamixi galab galbihii ay ku madadaashaan. Cashadana waa nooc kale? Cashadana waa nooc kale. Habeenka cashaan siinaa, quraacan siinaa, khadaan siinaa, galbihiina macmacaanan wixii aan samaysanaa.
in ilmaha ooga dhigan raameeshan guri ay kareemaan guri ay leeyihiin ee siraad maxamedna la ugaarso dabcan lacag baan dhashay xalwan arkayaa dulshan arkayaa macmacaan kala arkayaa kaladuwan shishumuwa arkayaa cunto muqdisho runtii lacag fiican ka joogto kookadii biyihii sprite yaa lacagtan ku siiya ma dad muxsiniinoo ahlu khayr ahaa kugu caawiya ma adigaa soo shaqeeyo ilmahan u gartay inaad dib ugu celiso xaggeed hantidan ka keentay bisaraaha maxay ahaytood horta hantidan waa hantidayda alxamdulilaah hooyaday khayr allaha siiya qofka ugu weyn oo meesha igu dhiirigeliyo oo maxay ahaytood garabka weyn ii ah waa hooyaday curadeeda ahay wadankabkaa kusoo naqday ee fekerkaygana u sheegay hooyaday dhulalay laheed dhulalkii siisa wax badan oo aan gaday dhulalkaasaan ku dhisay dhismahan macmacaankan xalwadoo kale waxaan samaysanay digsiya ilaa reer muqdisho oo loo sameynaa meel loo sameynaayo meeshiiaan samaysana seema igada lacag yaraato maxaytood inaan soo gato kiilo usoo gato rootiga iyo doolshada iyo wax dhan macmacaankana foornada maxay ahaytood aan u dhisay oo aan shaqada ka bilaabay ninka horaantii oo u maqlo maasha allah waa kuu geena asaa ilaahay baro oo marka tan waa isku macmacaane casho maaha cashada guri caawiyana alxamdulilah ilaahay ay caawiyo wax soomaali iga soo gala ajaanib wax iga soo galana hal mar ah turki waxay noo keeneen wiigi hore hilib rugta ganacsiga soomaaliyada meeshaan mahad uga celinaa oo maasha allah $1,000 ii keenay isbuucan ilaahay qeydaas siiyo maxayta gudoomiye gabeere iyo tiimka la shaqeeya aada ugu mahad celinayna wax kale oo caawinaad inta kale waa xoolahaaga iyo hooyada waana sadaqa ilaahay hortiisa aad geysateenmaxaa rana ku weydiiyey salaad maxamed caruurtan dad baa dhalay derbijiif ha ahaadaan laakiin aabbi iyo hooyo meed waalidiinta caruurtan ma ogyihiin inaad gacanta ku hayso qaarkood ha raalina way kaagan yihiin qaarkood ha kelimadoodi aan haya ayagoo ii ducaynaayo oo maxaytood qaarkood ay leeyihiin laba sano iga maqnaay sanad oo iga maqnaay saddex sano oo iga maqnaay cunug yar oo waxaa arkay toddoba sano jiro ama maxay ahaytood sideed jiro oo lagu leeyahay intaasoo muddow iga maqnaay waa qabo waayo waa arki waaye ilaahay khayr ha ku siiyo maanta waa u jeedaa shalay markaa number 4 ama xamuul weyne aan ku arki jiray oo iga carari jiray saan uma ekeyn marka anigana bisaraaxa inta aan haayo wax yar waaye bilaan ku dhownaha dirtaaneed marka alxamdulilah caruurta ahaysa tiradooda waa imisa wallahi boqolaan ku dhownahay waana wali wiilal waa wiilal laakiin qaybta gabdhaha maadaama oo gab aan hooyo ahay oo aan aqaana ilmaha waxaan naftayda aan ku qanciyay inaan wiilashanba marka hore bilaabo gabdhahana aan ku xijiyo qaybta gabdhaha ma bilaabin wiilashan ku bilaabay marka wax yaroo dibi dhaca igu dhacay wiilasha waxaan ku bilaabay wiilal waaweyn oo aada u waaweyn wiilasha aada ku waaweyn aada ii dhibaateeyeen ayagan isu dhibaateeyeen waa waheyn waay marka hadda alxamdulilah intii yareeda ii soo hartay kan ugu weyn waa imise jir hadda 16 ilaa 17 da-doodii ma garan kara ilan warqad iyo dhalasho iyo waxba midna ma haystaan adoo u jeeda inuu 15 meelahaas 16 jiro iska kaa leeyahay waxaan jiraa in ka yar kooladii iyo wixii iyo habaqti ay luuqayeen waa ka joojisay alxamdulilah salaada iyo cibaadada say ku yihiin laba macalin aan u keena midna tarbiyada midna qur-aanka labadaas macalinaa maxay ahaytood aabaro shanta salaadood afarta habeenimaa la soo kiciyaa wisaqaadkiiya la baraa si wisaqaadada si salaadiiya la baraa waxay ku jiraan barasha laakiin alxamdulilah maxaa kaloo la baraa salaada bugiya waxaa la baraa englisha la baraa xisaabaa la baraa af soomaaliya qur-aanka subax horaanba ka bilowna salaada waxaa ku xigo qur-aanka tarbiyadaa ku xigto macalimiinta maadiga imaadaan markaas maadiya u dhignaa laakiin wax badan maadi iyo qur-aan iyo waxba badan ma qaada karaan bilaabaa nahay sababtoo ilmaha waxaa dishada daroogadiya dilatay marka waa in rehabilitation qancelin badan in la sameeyo qalbiga ilmihii loo dejiyo loo sheekeeyo inta ugu badan waxaan samaynaa sheekooyin iyo inaan naxariis tusino kulli waxaan filayaa inaad si fiican aad oga dharagteen ninka waraysaas qaaday waa cabdirasaaq xaaji axtoosh oo mataqaana aad oga garanaysaan kana shaqeylanta UBC soomaali ninkaas ugu yaqaana isagaa la kulmay oo mataqaana waraysigaas ka qaadanaya
waxyaabaha la yaab kale mataqaana ani aan isoo jiito waxaa ka mid ah in caruurtan ay helaan qada, quraac, casho iyo wax la yirahdo status oo xilliga ayn casaradii ah in macmacaan mataqaana la siiyo buskudkii xalwadii iyo wixii lamid ah in mataqaana la siiyo taasi oo dareensiinayso in ay ku nool yihiin guryaha taajirinta waxaa yeelay dadka inta badani qada, quraac, casho bay mataqaana helaan laakiin dheeraad baa mataqaana loogu daray haddana waxaa kasii daran in aysan jirin cid mataqaanaa ka kaalmaysa arrinta iyada ah ee u istaagta iyada iyo hooyeed oo kula wax aad ugu farxa weyn nuqdaydana aad wanaagsan waxaan kula talin lahaa dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in gabadha iyada ah arrinta ay wadda ee wanaagsan aan ku garab istaagno aan ku garab qabanno oo wax kastoon awoodno aan mataqaanaa iyadana aan ku kaalmayno maxaa yeelay qofkan asaga keligii waxa mataqaanaa ma wadi karo laakiin markii layska kaashado oo lagu garab qabto wixii mataqaana ugu socon iyadu waa bilowday inaguna aan dhammaystirno oo ciyaalka kale ee mataqaanaa derbijiifta ah ee doonayo in ay nool wanaagsan ku noolaadaan aan uga faa'iideyno daawadayaal intaan barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.